io che arrivo a sua ruota di dice c'è che ho tutti shidaalka uu sulfur badan carabkana meel laga keenay wala garlay wey oxidation fuel balke noociye badan oo aan dad dalku u hay balke anuu xoolo ma hayno waxan waa soo ibsan lahayn mar laakiin waxa ku daalna si walaal u keenay ku sulfur kiisla ka dadkii nala midka ah in dadku ugu daneynay ay isticmaalaan iyadu keenayna bari barka la keeno intii ugu dhamaan lagu soo kaco ariya la sooriya bala la sooriya fariti ma nu baa bistareen oo suuqa waxa ku yimid bayn laakiin si Ethiopia waxa keenay Ethiopian oil supply enterprise baa keenay Djibouti nafsi shee wadamada kale nafsi shee waa strategic waxa weeyaan buu tahay in brana buulay waa dhaxlaas wad ogeydeen oo maalintii madaxweynuhu ku dhawaaqay oo wiil shidaalkii waa la haami waa la wareegay waa la farqi within 24 hours Puntland Central Somalia jiib lagu yibgay ibir raxsi wax weyn wax shidaal loo wareegay weyn second day gibar la fariisay wax weyn in laga la wareegay baahay hagaan wadaa waxa ugu koodo iyo dheer in wax la hagaajiyo oo positif weeyaan wadoo iyo dheer wax la hagaajiyo haddii wax la wada hagaajinay ma bas ku yaryarinno ina dareenisi wax yar arkeen laakiin se mararka qaar ku hanu qalo cidna.